waa dhacdo murugo iyo xanuun badan. Waa dhacdo dad badan ka ilmisiisay. Cabdi Maxamed Faarax Gooni, oo ahayd 20 sano jir, ayaa shalay galay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteel ku yaalla agaarka Trebiano, lagu kufsaday kadibna laga soo tuuray dabaq 6 biyaana. Casaaka qabuuro ku yaalla degmada Deenila lagu aasay Xamdi Gooni, oo ahayd gabar si arxandaraa loo kufsaday kadibna loo dilay, waxaana dadkii ka soo qaybgalay aaskeeda wejiyadooda ka muuqday dareen murugo iyo naxdin badan xumbaarsan. Xamdi waxay ka mid ahayd gabdhihii sanadkan ka qalinjabiyey dugsiga sare, gaar ahaan ardaydii ka qayb gashay imtixaankii shahaadiga dugsiga sare. Waxay ahayd gabar hami fog leh oo waxbarasho, waxayna maanka ku haysay inay noqoto qof jaamici ah oo wax tarta waalidkeeda waayeela kuna nool miyiga gobolka Galgaduud. Koox arxanlaawayaala ayaana gabadhan shalay ku dhex kufsaday hoteel ku yaalla degmada Waaberi, kadibna dabaqa dheer ka soo tuuray. Gabadhan ayaa qoyskeedu noo sheegeen in shalay la waayey, kadibna xalay lagu soo wargeliyey in meydkeeda uu yaallo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ragga la tumayo inay ka dambeeyeen dilka gabadhan ayaana waalidkeed oo baadiyaha Galgaduud ka wacay taleefoonkeeda, kadibna u sheegay in gabadhooda meyd ay taalo isbitaalka Madiina kana soo doontaan. Telefoonkii ay wadatay gabadhan ayay sidoo kale hore uga sii qaateen kooxdan gabadha sida arxandarada u dilay, waxaana dhaqaatiir baaritaan ku sameeyey gabadhan xaqiijiyeen in la kufsaday kadibna dabaqa dheer laga soo tuuray sidaana u geeriyootay. Nabadoon Maxamed Caraali Culuso, oo abtu ah gabadha la dilay, ayaa codsaday in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilka arxandarada ay loo geystay Xamdi Maxamed Faarax, wuxuuna sheegay inaysan suurtagal ahayn in ay baxsadaan dadka la tuhmayo. Uu sheegay in goobta ay geeyeen ahayd hoteel lagana soo tuuray, loogana baahan yahay ilaamaha ammaanka iyo kuwa cadaaladda inay tallaabo cad qaadaan. Xamdi Maxamed Faarax Caruune oo shalay si nabada xilliyaalan isleenahay 4 saacadood meelahaas si nabada eeday qof nadiif ah, maaragtay waxbarasho ku jirtay sanadkan, hadda aan ku jirno koonfarka u fadhiisatay hami waxbarasho wa ay yar u ahaayeen. Waxaana nagula ku wargeliyey gacmaka gacmadaran inay dishay, waxaa laga soo tuuray dabaqaa laga soo tuuray. Ma garan karno dagaalqabayaashaas qaabka ay maaragtay sifadaas waxa ay ku keenay, ma garan karno. Waxaan leenahay hadda noo soo ifiyo gabadhaasi, hadda shalay oo kale ilaa xalay gacanta waxaa ku hayay ciidamada maaragtay booliiska amba CID amba mataqaanaa hay-adda u xilsaaran dibibaarista. Marka sidaas waxaan leenahay, marka waxaan u baahannahay xuquuqdeeda in xuquuqdeenna inaan filno, waxaan u baahannahay oo maaragtay cadaalad helno. Meesha ay maaragtay dhibkan uu ku gaarayo ma aha meel duur, mana ahan meel aan la joogin. Waxaa waaye magaalada Muqdisho meeshii centerka u ahayd waxay ka soo horjeedaa meesha laga isbitaalka Daarushifo, ka soo horjeedkiisa dabaqa ka soo horjeeda booska saddexaad oo dhinaca Waaberi weeyaan meesha ku baad. Meeshaas dhexdii xadama waa dabaqa lixaad iyo dabaqa shanaad oo hoteelka laga soo tuura sida hadda warbixinuhu soo gaarayaana. Hoteelka magaciisa ma naqaano, waa u dhowaa weynay, waxaa noo diiday ciidamada amnigaa shalay noo diiday, meydka bisana loo soo bixiyey. Maqaano magaciisa, laakiin wuxuu ku dhow yahay, aad ugu dhow yahay Daarushifo. Haddii loo baahdana meesha ama magaciisa la soo ogaa karaa, ama meesha uu ku yaalla wax qarisa maaha. Waxaan rabnaa markii cadaalad helno aan u baahannahay, oo dadka marka hoteelka la gelayo ama hoteel uu meel ku yaallo ciidi karaa looga baahan yahay, qoysyaa looga baahan yahay, inta qofooda qofka uu soo gashanaya loo baahan yahay, laga diiwaangelinaa, kaamera uu leeyahay, wax kastauu leeyahay, ciidamadanaba sugiduna. Waxaa sidoo kale aan booqanay gurigii Xamdi ku nooleed oo ku yaalla xaafadda Raadeelka ee degmada Dayniile. Waxaan halkaasi ku soo aragnay buugaagtii Xamdi wax ku baran jirtay ee dugsiga sare, waxayna ahayd gabadhan gabadh aad looga jeclaa xaafadda ay degneed, gaar ahaan gurigay ku nooleed. Waxaana la hadashay habreerteed oo muddo 10 sano ay la nooleed Xamdi, waxayna nooga sheekaysay dabeecadaheeda iyo dhaqankeeda iyo sida ay dareemeen markii loo soo sheegay.
بسم الله أبو وقصة أمرو قلع أو نقول عضي دور سنة كان قلن جبيني السي أو سنة كودن بهذا قلن جبي السي جامعة ضد ديار سنات مدلو قصو الددالة أنا قابرت إذا أهاي مدوس 8 سنة أيا إلي جوكتا أيضا يرى بعد ديلا إيقا كاني أنت صاحبي براني السي ددالة يجندي ودي قف كل ليبا أنك أقلاق مأما وريق عن كل قانو ما أيسان أهاي نقف أهد مستقبل كده وناكسين وأهاي هذا هو قصة نحدين لي أو نقول عزي ومروغة لي وانا موترفتش وش إلهي إنو كان أنا واقوقا نحسنا وقدر إلهي لكن وحان سؤالنا إنا أمد المسلمين تا أمدد المسلمين تا ودنقنا يا قبر سنة كان قال انجبسي مستقبل كده آياتين كده همي وحبر شالهات هاد دارت أنا لباتاس يقول عزي كوفسي يدل اسكو قدري إني أرين مروغة لاتهاي dabaqna laga tuuro sideed biyaan oo dabaq ay ka soo dhacday oo laga soo tuuray waa laba qiso oo laba weyn ugu eelada aadna u naxdin badan tah marka waxaan codsanaynaa umada islaamka ama dawladda ama qofkii ka danqanay arintaas oo qof walba wadada u dhalay dhibaato ilmo u dhalay owlaad u dhalay uu dhibsanaya dhibaatoas annaga nagu dhacday in nagala gurmado cadaaladana loo horkeeno ayaan codsanaynaa qofkii dhibaatoas noo geysta waa tahay marka gabadha geerideeda sidee la idin ku soo wargeliyay waxaan ugu soo wargeliyay hooyadeedu baadii joogto wacay taleefanka maqan oo ka wacay wuxuu dhahay maqan haysaa xamdi gabadha la yiraahdo haabe tirana dhalay markuu wuxuu yiri isbitaal baan geeyay isbitaalkaas ay taalaa ee ka doono ku dhahay meedkeeda ka doono ku dhahay asagii oo dhibaatada geystay oo taleefanka maqan hadda haystaana aa wacay hooyadii dad la tuumay ma jiraa marka gabadhaas inay falkeeda ka dambeeyeen waxaad aan tuhmi karno ma jirto gabar yar oo waxay noo sheegtay inay mobile oo nin uga soo dhaartay wax kale oo hadda aan ka ognahay ma jirto xamdi marka gabar noocay ayay ahayd gabar akhlaaqdeedu wanaagsan tahay dad jecel waalid jecel walaal jecel ahamiyadu waxbarashana haysata ay ahayd inay dadaashay waxbarata ay ka go'neyd sidee dareenteen marka aad maqasheen geerideeda waa geerin adigu waa dareemi kartaa qofkaaga aad jecleed sariirta kula jiifay anay afar saac subaxnimo ila quraacatay ayadoo meesha fadhida unbaan ka tagnay haddaan soo noqono waa maqneed geerideedaana igu xigtay adigu ruuxdaada dareemi kartaa qofka dabiirtiisa qofka uu la quraacday la noolay la ceeshaayay haddii oo waayay meydkiisa guriga lagu keen waa dareemi kartaa murugadeena xadinta ay leenahay in la dilay gabadhooda sidoo kale la kufsaday lamaha amaanka dowladda soomaaliya oo baaritaan ku haya kiiskan ayaa soo xiray 8 qof oo laba ka mid a dumar yihiin kuwa oo la baarayo kulugalaanshiyaha falkan waxaana dadka la xiray ku jira shaqaalaha hoteelka oo fal dembiyeedku ka dhacay dhacdadan ayaana noqotay mid murugo badan xambaarsan waana dhacdadii ugu horreysay oo muddooyinkan ka dhacda muqdisho inta gabar daayar la kufsado haddana dabaq dheer laga soo rido waxayna dhacdadan noqotay mid si weyn ay ugu argagaxeen intii maqashay gaar ahaan dadka ku nool magaalada muqdisho waxayna dhacdadan dad badan soo xasuusinaysaa dhacdooyin badan oo sidan oo kale gabdho soomaaliyeed oo mustaqbal ifaya lahaa loo geystay waxaana laamaha ammaanka la filayaa inay soo qabtaan dadkii falkan ka dambeeyey sidoo kale cadaalad horgeeyaan warbixintan waxaa idinla socodsiinayay gacal xuseen gacal ayman